الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد marka ugu horeysa waxaan si mug iyo misaal loo taageerayaa qurbada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dareenka shacabka wax weyn ka bedeshay wax badan faahfaahisay runtii inay ahayd dadba taariikhi ah oo waxyaabo fara badan oo dhinacyo fara badan taabanaysay ayaa marka hore si mug iyo misaal loo taageerayaa marka labaad maanta waxay ku beegan tahay 20 February 1988 waxay ahayd maalintii la xasuuqay daayarta iyo xoogga iyo barimageydada dadkeena Soomaaliland ama gobolada waqooyi ee lagu soo duulay waxay ahayd maalintii hubka casriga ah iyo kaaraha iyo baybeega loo adeegsaday daayarta 82 bilaabo ilaa 20 jir ayaa jeelada laga buuxiyey oo u badnaayeen dadkaasi waxay cadeeyeen nimankii bariga joogay ee jeelasha ku jiray 8 jir 9 jir 10 jir ilaa 20 jir ee dadkaas u badnaayeen halkaa lagu xasuuqay lagu soo xidhxidhay ee loo adeegsaday beebeega iyo kaaraha iyo hubka casriga ah waxay ahayd maalintii ay ka dhiidhiyeen dhalinyartii iskuullada iyo macalimiintu waxay ahayd maalintii ay dhagaxtuurka xooggala sameeyeen waxay ahayd maalintii ay maxkamadda markii la saarayay dhalinyaradii ay ku weerareen oo ku guuleysteen oo ilaahayna ku guuleeyey waana tamaanta Soomaaliland ay ku dhisantay halgankii maalinta ay bilaabatay dhalinyaradu dhagaxii ugu horreysay tuurtay ilaa maanta wataa Soomaaliland ku dhisan alxamdulilaahi rabbil caalamiin midabadeedina waynu haynaa allahu akbar allahu akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato ninka la yidhaahdo farmaajo waxa uu na xusuusinayaa boogihii naafadii guryaheennii dusanayo aynaa weli dhisan iyo wixii uu inoo geystay gumaysigii markaa jiray buu na xusuusinayaa markaasuu aayar iska leeyahay ayna boorashaas baan bixinayaa Soomaaliland boorashaas uma baahna Soomaaliland waxay u baahan tahay in la xisaabtamo in runta laga sheego in qof waliba wixii uu geystay lagu qaaday u baahan tahay laakiin boorashaas maynu qaadanaynaa qaadan mayno qaadan mayno waa naga go'an tahay Soomaaliland gooniisitaageedu waa muqadas lagu murmi maayo waxa weeye Soomaaliland way tashatay way dhaqaaqday horumar bay gaadhay waxa weeye waddan madax banaan weeye caalamkuna sidaa ha ogaado farmaashana sidaa ha ogaado wabilaahi towfiiq asalaamu calaykum.